نريد وقوية بمساجد صقلي تبتنا وتكديو إلهي ببرية تيو دعاء سنة يولي إلهو تبن مليون إسي أيو نين مسكينة أكبرية مركا نكيبا مقلي مسودقستي سوليا بين كان إلهي ويدي سنة يتبن كمليون العقا مركا سولي إلهو ويسكح الله يعني قشن كنوشلين إسي والمانتي ولي بكو قديو ninkii waa sidaa uu eegay dhinkan ag fadhiye isaguna 50,000 ilaahay weydiisanay markaas uu iska soo jaray waa 50,000 qaado oran daga tag hawada 10 milyan baa ku soo jiray mashquul ha ka dhigine 10 milyan baa ilaahay weydiisanay 50,000 yar hawada dee aa hoo qaado mashquul ha naga dhigay oday reer landana baa wuxuu yimid Hargeysa waxa uu markaas u guursaday inaan 18 jir uu dhali karayo odayga markaa waxaa ku jira lug caaga iyo gacan caaga markii xalfadda arooska dhacday baa uu yimiday gabadhii uu guursaday xalfadda arooska dhacday habeenkii gabadhii si caadad waa loo gurigeeyay odaygii markaa wuxuu sameeyay markuu gurigi soo galay lugtii uu qabtay halkaas u dhigtay gacantina uu qabtay halkaas u dhigtay gabadhii inta saasay weegisa hadaba inta mu ku deene intan ilkaan soo soo qabtay iska saar iyaguna caag bihay inoo halkaas soo saartay gabadhii dhababa way soo carartay gabadhii sidoo kale waa hooyadood baa soo qabtay dhab hooyo maxaa ku yaala soodiga caawa arooska ahaa gabadhii waxay sheegada ka bilowday hooyo ninkii lay gurigeeyay uu kala daatay Asalaamu calaykum daawad ayaa ku soo dhawaada barnaamijka sheekooyinka CBA TV oo maanta idinka imanaya magaalada Jigjiga ee xarunta caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida halkan waxay la joogtaa Saamiya oo inta badan aad ku arki jirteen iyadoo idinka daadisay barnaamijka xarunta Hargeysa waxaan idin leeyahay daawad ee soo dhawaada toddobaadkan wuxuu barnaamijku leeyahay xiiso gaar ah waxaad ku arki doontaan ku maqli doontaan sheekooyin cusub sidoo kale waxaan halkan aad uga mahadcelinaynaa dhalinyarada ama asxaabta ku xidhan barnaamijkan ee nala soo wadaaga sheekooyinka oo annaguna dib ugala wadaagno fadla wixii aad sheekahayso waad nala soo wadaagi karaysaa si aanu halkan aanu uga daadihino ama aad uga dhageysato dib waxaan marka hore soo dhaweynayaa Saamiya oo aan leeyahay barnaamijka adigaa wax ku soo dhaweyn jiray maanta ku soo dhawow waa tahay aad baad mahadsan tahay dhammaanta waxaanu ku sugannahay magaalada Jigjiga sidoo kale maanta barnaamijka marti baan ku ahay sheekooyinka CBA waxaan marti ugu ahay Mustafa Deeq Mustafa haddii sheekada koobaad soo qabto nimba laba nin bay istiray labadii nin oo iskaraacayo gowda isku hayaba dad baa soo agmaray labada nin ee istilaya waxaa ag taagan nin kale oo saddexaad labada nin uu isku daawanaya dabeetana dad baa soo agmaray oo rago war kala qabto oo war maxaa dhacayo dabeetana markaas ninkii dee markii ragii kala qabtay ayaa ninkii lagu yiri war nin uu ragga maxaa isugu yeegaysay aad u kala qaban weyni markaas uu xoogaa aamusay oo xoogaa warwareegay dee walga deyn waayay hadalkii war ragga maxaa u kala qaban weydayo markaas uu martan ba iska soo jaray nin uu haddii ogaan lahayd in isku dirkoodii dhibaatadan ka maray imaad weydiiseen maxaad u kala qaban weyday calaashaan aan isku dirayo dad dhib badan ayaan ka maray isku dirkoodii markaa wuxuu haystaa isku dirkaasi inay tahay wax wanaagsan dee dabcan wuxuu uga jeedayba isku dirkan labadan qof inuu isku diro dee isaga xalkiisa noqoto aad iyo aad markaa diradiraalada iyo isku dirka iyo dhibaatada inta badan waa inuu ku yaraa waa inuu ku yaraa aad iyo aad inta badan waa inuu lagu yaraadaa anagu maanta saan sheegay in martida ku nahay reer Jigjiga un baanu doonaynaa inay burqadaan aad baad u mahadsan tahay Saamiyay sheekada aan noo hayo haddana anagu ku socdo nin waxaa jira Soomaalida inuu Carab yahay iyo inuu Soomaali yahay si fiican u xaqiijin aan qana juxa la yiraahdaa in badan buu Soomaalida sheekooyinkiisa iyo Carabtaba in badan baa lagu arkay marka bari bari ka mid ah waxa lagu yiri juxu cod macaan baad leedahay ka hadlay salaada cishaan natuki markaasuu aqbalay oo wuxuu yiri waayo waa natujinaya markay salaada cishii gaadhay loo ballansanaabo cishaaygii xilligeedii baa la yiri juxu wadaan ku dhiri natuki maanta bal xilka qaado gal imaamkii wakaas waa is soo taagay saaxiibka oo u galay salaadii uu tukiyay dadkii markii salaadii uu ka baxeen
ومجالدي ساوغا صوبحين سو دمساجك صوبحين بدتك وحي كلاده ما واين جو اد باد عد معناته ما عاو سمع بدتك سي مركز سيري تا غاس انا ويسا قبني هدان ويسا قبا والله يابي لها والله يابي نكنا نتجري يا دتك بابو ويسا قبين بي بابو ويسا قبين بي حولا دو ويسا قبلا والله يابي لها والله يابي لها ساية واشكا دو قصر فضل كل يبركا صومالي دا حكمة دي قصر كل ايغيو بلدن كي تحييو با دبلو ير ايغا وات هاي داوضي الواحقاق ان markale waxaan kugu soo celinayaa saambiya ay bal sheekooyinku waa badaase laga biximaaye bal markana maxaa sheekood haystayood la wadaagaysa daawadayaasha yaanigaba ee waxa dhacday sheekadan aan gacanta ku hayaa waxa weeyaan nin reer Waqooyiya ba masajid soo galay sidii aan dabatana uu tukadeeyo Ilaahay buu bariye tiyo ducaysanayo le Ilaahay 10 milyan isi ayuu nin miskiina ag fadhiye marka ninkii baa maqlay oo soo dhageystay soo la yaabay ninkan Ilaahay weydiisanayo 10 milyan ee lacag ah markaas uu yiri Ilaahay wuu iska hadlayaa aniga 5000 oo shilin si waan maanta waliba ku qadeeyo ninkii baa sidaa uu eegay ninkan ag fadhiye isaguna 5000 Ilaahay weydiisanayo markaas uu iska soo jaray waa 5000 qaado oran daga tag hawada 10 milyan baa ku soo jiray mashquul ha ka dhigine toon bilyeban ilaahay weydiisane 5000 kun yar hawada de ah ha qaado mashquul ah nagaga dhigay hawada mashquul kagada tarashan tii kun shilin buu siiyay sagna de wuxuu rajaynaya 10 milyan de inay soo dagaan ad sheeka sheekan taa la bida jirtay oo ay Soomaalida inta badan ka sheekeyaan oo gistay sheekadaasi iska yar dambi tahay bal ka saacadana hadii aan ku socdo anigu kulay sheekadan baan gacanta ku hayay ee bal markan dhankaaga baan soo eegayaa Mustafa tabaladiga iyo sheekadaad islaa dakiye waa hagaag daawadaal sheekadan aan markan inoo soo qabanaya saamiyay waxay noqon doontaa oday reer London baa wuxuu yimid Hargeysa waxaan markaas si guursaday inaan 18 jir u dhali karayo waayay odayga markaa waxa ku jira lug caaga iyo gacan caaga markii xalfadda arooska dhacday ba uu yimiday gabadhii uu gursaday xalfadda arooska dhacday habeenkii gabadhii si caadad ah waa loo gurigeey odaygii markaa wuxuu sameeyay markuu gurigi soo galay lugtii uu qabtay halkaas u dhigtay gacantina uu qabtay halkaas u dhigtay gabadhii inta saasay weegisa hadaba inta muu ku deeyne intan ilkaan soo qabtay iska saar iyaguna caag bay hayno halkaas u saartay gabadhi dibba way soo carartay gabadhi hooyadeed ba soo qabtay dhab hooyo maxaa ku helay soodiga caawa arooska ha gabadhi waxay sheegada ka bilowday hooyo ninkii lay gurigeeyay uu kala daatay ninka waxa ku jira baba xibniisa inta badan baxay waxa ina caay dibadana uu ka yibdiri ko dhub uu joogay soo qarashay ba waye gabadhan yar uu dhali karo isku feeray islaalay waxa saaga dhacay inaalin kullu xaal sheekadu waxay noqotay de ninki wade dawa dhibaatooyinka inta badan ay leeyihiin nimanka waaweyn ee daad ah waliba hablaha yar yar markaas doonaya inay haa inta dalka joogto waa loogyahay waa la suudoogiyo deebil heel baa la isku garanayaa waaye kan dibadda ka yimiday de wuxuu yahay toos looga garanayo marka waxaan kula inta korayaan lagu soo sawirnaa inta sawir selfie aan la idin galay hablaha nu taa leenahay farintaasi aanu dirayna hablo sawir selfie aan la idin gadin daraga waa daragtayna kala daadanayee qofka kabanaad garanaysan de isku kaba ayaanu leenahay waa hagaag dawadeel waxa intaasi noogu eeg ee toddobaadkan iyo sheekooyinka inagu soo tala galnay barnaamijku marba marka ka dambeeyso wuxuu noqdaa barnaamij dhixiisa bato oo sheekooyin cusub iyo kuwo aan bari hore la arkay laakiin say dadka ugu dambeeyay maqalkood xilli hore ayaa dib loogu soo qaadaa halkani san markani waxa ay la fadhiday saamiyo barnaamijka qayb ka ahayd inta badan aad ku arki jirteen Hargeysa halkani waa jigjiga iyo CBA sheekooyinka toddobaadka ATV guna intaas ay nigeeyeen. Asalaamu calaykum.